anano dhinacaas iyo wadamada caalamka gaar ahaan marka la fiiriyo wadanka Turkiga. Wadanka Turkiga waxa uu ka mid yahay wadamada sida weyn ugu loolamaya arinta Bariga Dhexe. Si gaar ah madaxweynaha wadanka Turkiga waxa uu diirada u saarayaa wadamada ay dhibaatooyinku saameeyeen, inta sida la sheegayo dadka arrimaha madaxweynaha indhindheeyana ay leeyihiin ama madaxweynaha Turkiga ka falceliya hadalladiisa iyo siyaasadiisa ay laba dhinac u kala qaybsan yihiin, qaarna ku dhaliilayaan siyaasadiisa Bariga Dhexe, gaar ahaan wadanka Liibiya oo hadda culays badani ka taagan yahay, qaarna ay ku taageersan yihiin. Madaxweynaha wadanka Turkigu waxa uu go'aamiyey kadib kulan ay madaxweynaha Tunisia yeesheen in Liibiya ay taageeraan, dhibaatada haysatana ay ka saaraan, dowladda caalamku aqoonsan yahayna ay taageeraan. Taatu lamida wadamo waxaa jira qaba iyaguna inayna dowladdaas oo ka hirgasha Liibiya gudaheeda ayna iyaga macno badan u keenaynin, sidaa darteedna jeneraal Khalifa Haftar oo ah jeneraal militariga wadanka Liibiya ka tirsanaan jiray oo awood badan kula dhinaca ciidamada wadanka Liibiya, dowladdana si weyn hadda ula loolamaya iyaguna taageeraya. Wadamadaasna waxaa ka mid ah kuwa sida tooska u cadaysanaya ee wadamada carabta ka midka Masar, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka. Qatar iyo Turkigu si gaara waxay iyagu dhinaca dowladda ayay jiraan. Intaas waxaa dheer oo ku gadaaman markii laga tago dowladaha Islaamka ama carabta, dowladaha caalamka oo iyaguna ku kala qaybsan arrinta la xiriirta wadanka Turkiga iyo aan idhaahdo arrinta la xiriirta wadanka Liibiya. Taasi waxa ay keentay kulamo badan oo la yeeshay in is-afgarad laga gaari waayo, waxa ay keentay inay colaaddu sii socoto, waxa ay keentay markii wax la isu ogaadaba inay hawshu meel kale ka faruuranto, taas oo micnaheedu ay tahay wadamadu inay si weyn ugu kala qaybsan yihiin bal sheeko kooban oo arrintaasi la xiriirta. Xaaladda wadanka Liibiya weli wadamo badan oo caalamka ah ayaa ku loolamaya, wadanba wadanka kale ayuu uga xusul duubayaa sidii uu saameyn ugu yeelan lahaa guud ahaan xaaladda Liibiya, iyada oo wadanba dantiisa gaarka uu fiirinayo. Wadamada caalamka gaar ahaan wadamada Ruushka, Jarmalka, jasiiradda Qubrus, sidoo kaleeto Griiga iyo wadamo kaleeto ayaa si weyn hadda isha ugu haya tallaabooyinka wadanka Turkigu uu qaadayo ee la xiriira wadanka Liibiya. Todobaadkan dagaal ka dhacay gudaha wadanka Liibiya, Khalifa Haftar waxa uu ku eedeeyey in ay ka dambeeyaan ciidamada Turkiga. Sidoo kaleeto dowladda Turkiga ayaa waxay iyaduna hanjabaad xoog leh u soo jeedisay ninka lagu magacaabo Khalifa Haftar, waxayna sheegeen in wixii hadda ka dambeeya ay si toos ah u beegsan doonaan jeneraal Khalifa Haftar inta ay ka takhallusayaan awooddiisana ay wiiqayaan. Wararadii ka dhacay Liibiya toddobaadkan ayaa waxaa lagu macneeyay kuwo aan munaasabayn marka la fiiriyo xaaladda ay dunidu ku jirto. Hanjabaadii wadanka Turkiga ayaa khilaaf horle waxay ku abuurtay wadamo badan oo dhinaca Liibiya isha ku haya iyo sida ay xaaladdu noqoto. Wadanka Turkiga ayaa Imaaraadka si weyn ugu eedeeyey in ay colaadda Liibiya baritaarayaan, iyaguna ay ka dambeeyaan, waxayna sheegeen in ciddii kale oo ama wadamada kale oo dhan aysan micno badan lahayn, laakiin nimanka sida weyn ugu jira arrintaasi ay yihiin Imaaraadka Carabta. Bayaan ay soo saareen Kubros, Masar, Faransa, Griiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu dhaliilay tallaabooyinka horta leh ee wadanka Turkigu uu qaadayo, iyo weliba hanjabaadaha uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda Mavlouq ee wadanka Turkiga, taasi oo lagu macneeyey in Turkigu uu si toos ah u cadaystay dagaalka Liibiya, sidoo kaletana uu ku xadgudbayo nidaamka caalamiga iyo heshiiskii Baarliin lagu kala saxiixday ee horaan sanadkii horeeto wadamada caalamku ay ku heshiiyeen ee xaaladda Liibiya ee la socda. Sidoo kaleeto waxaa burburtay iyadana marka la fiiriyo hadallada kala duwan ee la isu adeegsanayo kulan la filayay in ay dhinacyadu yeeshaan, iyada oo jeneraal Khalifa Haftar uu dhinaciisa eedda uga jeedinaya dowladda, dowladduna dhinaceeda ay ka dhaliilayso Khalifa Haftar iyo tallaabooyinka uu qaadayo. Dhinacyo badanna oo labadaas ama dowladda iyo Haftar midna aan ahayn ayaa iyaguna waxa ay guul u arkaan ismaandhaafka iyo inta ay isku jeeda dowladda iyo Haftar, halkaasi ay doonayaan in ay iyaguna ka faa'iideystaan.
wadamada caalamka ayaa loogu baaqayaa in ay arinta Liibiya daacad ka noqdaan balse wadanka Ruushka oo isaguna isqarinaya ayaa ka mid ah wadamada sida weyn kaalinta ugu leh arinta la xiriirta wadanka Liibiya wadanka Turkiga oo aad mooday inuu kaligii ku noqday arinta taageerada dawladda oo caalamku aqoonsan yahay oo xitaa wadamadii la sheegay inay aqoonsi u hayaan dawladdaasi aysan wax badan oo taageero u fidinin bal ah ay dawladda boqoraha jarayaan ayaa hadana waxaa jira in madaxweynaha wadanka Turkigu dadaal xoogan ku bixinayo sida ay wararku sheegayaan sidii Liibiya dawladda ka dhisan ay u istaagi lahayd sidoo kale waxaa jira arrimo la xiriira dhinaca siyaasadda oo iyada lafteeda la doonayo in dhinacyadaasi la isugu soo dhaweeyo balse waxaa khilaafka cirka ku sii shareereeyay bayaankan ay dawladahan aan horey u soo xusnay ay soo saareen dhaleecayntana ugu jeediyeen wadanka Turkiga jawaabtii uu Turkigu ka bixiyeyna waxa uu ka soo qaaday inay arrintaasi micno badan aysan ku fadhiin wadamadaasina iyaga laftoodu yihiin kuwa dhibaatada ka hurinaya wadanka Liibiya isagoo mar kale wadanka Turkigu wacad ku maray in uu ka qayb qaadan doono xoreynta wadanka Liibiya iyo xasilooni ku soo dabaalida guud ahaan xaaladda Liibiya si ay uga baxdo dhibaatadan muddada dheer ay ku soo jirtay tan iyo sanadkii 2011kii markii Muammar al-Qaddafi laga tuuray xilka Liibiya xaalkeedu ma wanaagsanayn waana lagu loolamayaa Cabdiaxmed si kooban ku sii dheeraan mayno dhowaan sanadkii hore waxaan la soconnay kulan Baarliin ka dhacay oo Angela Merkel ay samaysay casuumaadiisa madaxda wadamadan aan hadda sheegnay oo Masar iyo Faransiiska Imaaraadka Carabta iyo wadamo kaleeto Jarmalka laftiisa Ruushka ay isugu tageen halkaasna la doonayay in lagu wada hadashiyo labada dhinac ee isku haya Liibiya hadda ugu awoodda badan oo ah Khalifa Haftar iyo Faiz al-Siraj xukuumadda uu hoggaamiyo oo iyaduna xukuumad iska allow sahla wadamadii la lahaa way aqoonsan yihiin ama dawladda caalamku aqoonsan yihiin tabarta daran lagu celcelinayna hadda aad moodo Turkiga oo xogaa iftiina bilihii lasoo dhaafay muujiyay inayba ka soo horjeedsadeen marka si guud marka aan fiirino xaaladda Liibiya yaa isku haya ma reer Liibiya isku haya ma gacmo ka sarreeya isku haya maxaa salla isugu haya horta inta badan Shiine haddii aad aragtid wadan carbeed oo shidaal leh oo maaragtay sidan aad loogu hadalhayo laba mid weeyaan ama waxay mid kale u badan tahay waxaa laga yaabaa in ay jirto in laga baqanayo in muslimiinta lagu tilmaamo kuwa miilka adag in ay meesha salid ama xoog ay ku yeeshaan inta badan markaad aragtid maaragtay arrimo noocan iyo shirar iyo in la isku haysto ama waxaa weeye waa either fighting maaragtay dadka lagu tilmaamo muslimka maaragtay meelka adag mise khayraadkii shidaalka ahaa oo dadkii maaragtay reer Liibiya laga leexsaday ayaa laga yaabaa haddana quwadahan maaragtay caalamiga ah inay ku heshiin laayihiin waa intaas laakiin maanta yacni ha u malaynin cid u danaynayso shacabka Liibiya meesha kuma jirto way dad badan oo arrimahaasi ka hadla amayn dhindheeya ayaa aragtidaasi qaba oo waxay leeyihiin xal Liibiya caalamku uma jeedo ee waxaa loo jeedaa xasarad kicinta xaaladda Liibiya.